بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وحان هلكن أقدر يا حمبلية يو بغادين دمان جالية دا رير نورث أمريكا دارهان فير كندا سيبا مغالوين كا تورونتو يو أوتوا أو قواقاو جامعة النوال لغو تاغير يو آو أي كسعوتو مركا وحان إلي أي رير كندا فير نورد أمريكا ما هامركي كواد أو آن مكسان تاغيرو إيو وحتر جامعة دن ديغان كقبل كسول مغالبا لاس عانود وارهن تاريخ ده قلية أو أي إدين أغيهين دمان هول ودانة جامعة دن معلمين تا مامولكا أرضايدا إيو دمان ديغان كوبا وعان إسلاح نهاي وحمان تا قف بني آدن وحلقو تاريكرو ووحبرشو عندنا مانتا وحا نوع مهمسن إن أنا وحبرانه سببته هدي أنا وحبرانه عنو وايمين وحنا برانا ناس إذا لولا صباحه عنا ذا مركا تاجردي مقدمي مهم نوعتهاي دجان كا إلا كو يلا بعدين سكندري سكول بكو يلا والدين تو أرضه ولا صار فاضان إلا دوسي هذا سرة لكن دوسي هذا سرة هدي لقى بحه والدين تو أول مرة هاي ناي أرضه كبحيان كام عدى هي قرشات كذا بقول كي بهالبان إيه كرنا بأود أنتي كلا يا سوق طبعا أنتي كلا لقيا بأني تهريبا أنتي كلا لقيا بأني كبيران كبيران برع بذاد يا ملشيو يا قاد يا قري كذا درادد عو تاجردي إن أرضي أضوح كبي حسان كام عدى النبال لكتاعي ووح تاريخ دقيقة أفرجك كام عدى ثيق سنة كي واللي بقول وحنا كبنين اللي بقول نواد قرن كرتا أولي ولا بشر آن قادنا إنك استوانا دون نوح آن سين سان هالمر إن نو قد انتان واد ما هتسنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معي عبد الرحمن عبد الله وكبحي كلية كمبيوتر ساينس كا كام عدى نقال سمدي مثلا الدكسيات كي لبضكن يا أفرج طبعا لبضكن إيشان طبعا وحن كم بدأها أرضي دي لما يستطيع كان معاد كلية ده يجوا ولا بكل إجانا يا فريري أما سكولرشيب وحن أورن كرا وحن نقف على دي ستي سيمبر على ومن هي كسر جو أي وحديرة أركرتان وكم بدأ جوبت شغلة أمي كده فديو وأنا وقلت أنا قال لي كمبيوتر ريبير and software maintenance ama software development mirayal kale oo farabadan ayaa kamid ah sida arday farabadan oo aanu computerka wax ka barnay oo u dhashay gobolka iyo waxyaala farabadan kale waxaan had gooni ah u diraya jaamacadda Nobel oo ii suuragalisay inaan degree ku dhameysto si bilaash ah oo scholarship ah waxaan umahadnaqaya oo kale aabahay iyo hooyaday oo iyaguna aad iyo garab galay inaan dhameysto iyaguna degree ama first degree waxaan ku boorinayaa jaamacadda iyo group-ka hada iyo qoliyaha kale ee iyaguna bixiya scholarship-ada in ay gacan qabtaan dadka aan awood u lahayn inay iska wada bixiyaan fiiga jaamacadda doonayaan inay sii wataan waxbarashadoodii waxaan oran karaa gobolka aad ay ugu farabadan tahay hadii la fiiriyo dhalinyarada ka soo baxday secondary-ga aan awood u lahayn inay si wataan
waxbarashada jaamacadeed oo iyagaan awood lahayn markaa inay iska bixiyaan fiiga. Marka waxaan aad ugu boorinayaa hada iyo dadka gobolka u dhashay ee dibadda jira iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba in ay isku dayaan inay garab istaagaan ardayda noocaas ah ee aan awood lahayn inay sii wataan waxbarashadoodii. Magacayga waxaa weeyaan Kaltuun Cali Jaamac, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda Nugaal dhigato. Faculty-ga aan dhigto waxaa weeyaan Community Development and Leadership, horumarinta bulshada iyo hoggaanka wanaagsan. Waxaan ka mid ahay sidoo kale ardayda u heshay nasiibka inay noqdaan scholarship-ka ayna ka bixiso hay'adda. Waxaan ahay dadka ay ka bixiyaan scholarship-ka ururka la yiraahdo magaciisa haada oo ay ururkooda fadhigooda u yahay dalka Canada, caasimadda Ottawa. Marka aad ayaan ugu mahadcelinayaa ururka deeqda waxbarashada ka geystay jaamacadda Nugaal. Runtii aad iyo aad ma soo koobi karayo dareenka aan u hayo, sida aan ugu horumaray ama aan uga faa'iidaystay barnaamijkii aqooneed horumarineed ay naga bixiyeen ururkaasi. Ilaahay khayr ha ka gaarsiiyo iyo mahadiisa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ma soo koobi karo dareenkayga ku aadan dad badan baa jiro oo dan yara oo aan fursadda aan anigu helay ayaan ka faa'iidaystay, aan ka faa'iidaysanin oo magaalada ku nool. Waxaa jira qaar badan oo aan fiiga iska bixin karin, waxaa jira iyagoo aan iman karin jaamacaddii. Marka walow dadkeennu ay dan yarto ay si kala duwan yihiin, balse waxaa jira dad aan xataa aan awoodin qotodaroorigooda iska badaaye in ay fiij inta yimaadaan jaamacadda iska bixiyaan. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha aan horumarka lagu gaarinin. Marka waxaan jeclaan lahaa ururka haada inay arintaas ay si mutadawacnimo intay uga qayb qaataan, ay nambarka scholarship-ka noo badiyaan si dad badan oo dan yara oo arday ah oo jecel waxbarashada oo jecel inay hanka gaadhaan inay meel wanaagsan ka gaadhaan, in ay dhiirigeliyaan ayna u noqoto tim motivation siinaysa, ku soo dhiirigelinaysa in waxbarashada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigu waxaan ka mid ahay ardayda dhigata, ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Nugaal University qaybta horumarka bulshada iyo hoggaaminta wanaagsan, luuqadda qalaadna loogu yeedho Community Development and Leadership. Waxaa weeye magacaygu Muna Maxamed Nuur Sharmaake. Waxa aan ka mid ahaa ardaydii ka faa'iidaysatay deeqdii waxbarasho ee ay noogu deeqeen walaalahayaga ama ururka haada. Waxaan leeyahay haada waa gacan badan bay iga geysatay waxbarashadayda. Run ahaantii haddii aanay haada iga gelin oo aanay isiinin deeqdan waxbarasho, waxaan u malaynayaa in aanan heerka maanta aan joogo, himilada aan leeyahay iyo waxyaabaha aan rajaynayo iyo waxaan iminka haysto midna aanu ii suurtagaleen aniga iyo intii igala qayb qaadatayba. Waxaa jirta arday ama dhalinyaro danyara oo magaaladeena ku nool waxbarashadii baahi weyn u qabta, xiiseynaysa, haddana weyday awoodii ama maxay tahay karaankoodii bixin kari weyday fiigii jaamacadda. Islamar ahaantaana ay ku kaliifayso qofku marka uu baahdo fal kasta oo fool xun buu ku kici karaa, hadday tahay tahriib, hadday tahay dariiq inuu istaago, hadday tahay askarta inuu boolis qori qaato oo askari ku biiro, waxaas oo dhan waxay ku kaliifayaan duruufaha wax la'aaneed. Marka ardaydaas oo kale ama dhalinyarta noocaas oo kale, waxa aan jeclaan lahaa haada iyo kuwa kaleba in ay caawiyaan oo maxay tahay sidii ay annaga noo soo caawiyeen, noo soo garab istaageen, loo garab istaago iyaguna jaamacaddii la soo xidhiidhaan iyo goobihii waxbarashada ay yimaadaan. Haada waa runtii marka aan maqlo waxaan gala dareen waalidnimo oo kale, kaanama in ay qof waalid oo kale abaan milaystaa, waayo waxqabadka ay nasiisay ama waxtarka ay nasiisay. Waxaa jira shirka kulanka ka dhiciya wadanka Canada, gaar ahaan Ottawa. Waxaan leeyahay haada waa mahadsantihiin, waxay mahad weyn idinka ama fariin idinka wadaa bulshadii ku dhaqanayd mandaqadan Laascaanood. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin
أنا وكهلا أفكي بحدي كبحين شرتين محيط الداقة نوصل بضيع إنك بدن هنجد علينا إن شاء الله أنا أقول بالشدي يا شعب كي أطوح نوصل برتين بنو قبل جديدنا. صغيرين هذا حكم الأرض ده شام عدل قال كارهان كل يدا عاف ماتك وحن كتشر صمت كستحاد وحن كل ما علينا يا أورلي هذا وكتشر ذلك كندا عاصمة ديس أوتوا نوركاس أو نجبي هي سكولشيب كأرض أنا يارديان كتشر هدي أنا كهل السيدان وفائدة استي فرصة دي سكولشيب ليسي وحن سفي عم بنو وفائدة استي وحن شقيا هدي هذا عاف مات كان كمدة هاي وحن كتشر نمبر ون أما أرتدى وغير كفي عن صوبته ولا يجبي هي qofkii iga bixiyay suu markas kayga warko isla markaana uu mustaqbalkayga hadduu doono isii caawiyo waxa weeye buundooyin fiican oo ka soo waxaan oo waxaya waxaan kala rabaa inaan ugu baaqo cid kasta oo deeq bixiyayaala inay jiraan arday gobolka joogta oo sidaydo kala aha oo aan ku bi heleen jaamacad ama aan fursadooda ay u saamixin markay dugsiga sare ka bixeen inay jaamacad digtaan ardaydaasna waxaan ugu kala hadli lahaa dadkaas deeq bixiyayaasha sida haado oo kale inay soo fangareeyaan oo bixiyaan oo iskuul ka maalay ka bixiyaan jaamacadda si ay mustaqbal u yeeshaan shirka lagu qabanayo Toronto waxaan leeyahay jaan maartay la isugu iimaanay dadka deeq bixiyaasha isugu iimaanayaan waxaan leeyahay dalkiiniba joogna dalkii anaga joogna waxa weey wax barasho dadku aad bay wax barasho la'aan u haysa waxa weey dhaqaale ma jiro dawladda xoo ardayda caawisa ma jirto caawintina iyo dadkiina walaalahay muxsiniinka dibadda jira wadamada hormaraya aqoonta la joogta unba waxtarka aad tartaan بيدتكم واحكم برامج. أنا سعد عبد الله محمود. I'm the general secretary of Nodal University. I would like to say thank you so much for all your support to the students of Nodal University. Because of your donations and efforts, deserving students will get the chance to have a decent education, and maybe one of them will be the first in their family to go to university and get a degree. Because of you, these young men and women will stand here as proud university students, and because of you, you provided them with the hope and the security of learning, which will give them a better future, inshallah. Lastly, I would like to say a special thank you to Ms. Hidayah Usman, the one who started all of this, and to the international international, and also Hadda, the Horn of Africa Development Assistance, for all the support and the hard work they have done. Without you, none of this would be possible. So thank you very much.